kulanti wacan oo wanaagsan qiyaartay nala socotay halkani waa telefishinka RTN ku soo dhawaada barnaamijkii madasha gorfeynta oo si toos ah idin kaga imaanaya studiyaha dhaxayna ku leenahay Nairobi waxaan ahay Cabdul Aziz Barrow aniga ayaana barnaamijka daqiiqadaha oo hawada ku jiray nala socodsiin doona hadii uu Rabbi saamaxo dalka Soomaaliya sida la socoteen ba maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxayay siyaasado kala duwan iyadoo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo dawladda dhexe aragti ahaanaysan isku wanaagsaneyn Ismaayo waxaa ka dhacay doorashooyin lagu kala aragti ahaa galmudugna waxaa ka socda ashir la doonayo in galmudug cusub sida dawladda Soomaaliya ay sheegtay la doonayo in lagu yagleelo isla markaana lagu dhaafo khilaafkii hore deegaanadaasi uga jiray dhinaca kale Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhaxay murankii khilaafaadka badda maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ dana waxa ay sheegtay in muddo 2 bilood ah dib loo dhigay dhageysigii maxkamadda oo la filayay inuu dhaca 9-kii bishan arrimahaasi iyo kuwo kale oo ka mid yahay al-shabaab oo canshuuro ka qaadanaya Muqdisho oo baaritaano soo baxay ay sheegeen iyo arrimo kala duwan ayaynu ku korfeynaynaa barnaamijka uu marti igu yahay Cabdiraxmaan Caynte oo horay u soo noqday sirkii qorsheynta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan ku soo dhow RTN iyo barnaamijka madasha gorfeynta mahadsanidaa Cabdiraxmaan ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa innagoo arrimaha soo sheegno oo dhan ay ka taagan yihiin dalka Soomaaliya bal waxaa la isweydiinayaa jihada siyaasadeed maanta xaggee ku socotaa ee dalka بسم الله الرحمن الرحيم عبد العزيز وهم احسنت هاي مركه ابيغه هي بهذا ار تي ام با مركه لان برنامج كيغو مرتي قادي رونتي مركان قيمين كو سمينو حالده او مانتا دلك مريو ان كبلاو ميد امنيغا وادغي هدا بيدامي او يري شباب سيده اي اسو خوغيستين 10 كي سنه او لا سو دافاي مر اي هدا كو خوغ بدن هين انو ما ارق او خوغي اها اني magaalo qabsadaan bari war xamar ay san jireen hadda waxay ku bedesheen magaalada inay abuur amal hoosta uga jiraan warbixin aad u kala duwanaan arintaas cadeeyay oo soo baxay toddobaadyadii la soo dhaafay xagga amniga marka waxaad moodaa runtii inuu faraha ka baxay Muqdisho baa uu sii xoogganaatay oo shabaabku hadda la isla qirsan yahay in canshuurta iyo baadda ay ka qaataan canshuur ma dhigi karnay ama la eegtahay hadaanay ka badnayn mid ay dawladdu xamar ka qaadato xagga siyaasadda markii la soo aado tiirarka lagu dhisay dawladnimadeen waxa kamida wax la yiraahdo siyaasad loo dhanyahay waxaan dhigi karaa 2 sano ee barki la soo dhaafay maanta maray ka khatar badan tahay siyaasad loo dhanyahay oo kulli aanu ma arag waxa qorta isku la jira dawladda federaalka ah iyo dawlad goboleedyada dalka intoodi badnayd ayaa qorta isku la jira kuwa xitaa hadda aanay qorta isku la jirina waxa dhici karta in ay maaragtay ay dareensan yihiin inay u baahnaan lahayn si ka xor ka madax bannaan dawladda federaalka inay danahooda maxalliga uga fikiri karaan doorashooyin lagu murmay ayaa bay dhaba ka dhacay oo dhig ku daatay kuwa kale oo ayaa Kismaayo iyo Jubbaland ka dhacay inkastoo san dhig ku daadan haddana doodooda wali ay taagan tahay galmudugu hadda mid kale ka socotaa bilowgeedii maaragtay Puntland mid alla mahdiisa nabada ku dhacday oo dadkii meeshaas deganaayay si nabada ku dhameysteen ayaa ka dhacday wada hadalladii Soomaaliland lagu la jiray waa sii fogaadeen oo hadda wada hadal warkiisa badaayay waa la isturiyay hadda ma aragtay oo waxay u eegtahay in yaani isu soo dhawaashii iyo wada hadalkii xataa arrimaha dadka ka dhaxay laga wada hadlay in hadda ay sii kala fogaadeen siyaasadda arrimaha dibadda marka fiiriso dariska dalalkaan aanahay oo Kenyadan aan joognay ugu horeeyso waad ogtahay hadda xiisada kala dhaxaysa dalkeena inay sii xoogaysanayso maalinta ka dambeysa ama arintii keyska badda dheh ama arrimo kale oo maaragtay Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxay dheh khilaafkii khaliijka ka dhaxay inuu sii hura maahane si ma qabowo taasina saameyn toosa ayay nagu leedahay marka runtii maanta meel aan uga walwal badanahay dalka muddadii kulli anuu aan si toos ugu dhex jira dalka ima soo marin meesha kaliya aan islayaa maanta waa lagu naaloo karaa waxay tahay waa dadaalka hadda ka socda dhuusamareeb iyo galmudug waan u arkay dadaal wanaagsan inuu yahay oo lana soo dhaweeyo waa tahay qodobadaas ayaan mid mid u kala qaadi doonaa intaan barnaamijka ku guda jirno waxyaabaha ugu badan oo la isweydiinayo waxay tahay dawlado kala duwan baa hoggaan kala duwan baa dawladda Soomaaliya soo maray oo hadba kooxo kala duwan baa hoggaaminayay laakiin marka hadda eegto sida khilaafka maamul goboleedyada uu yahay iyo hadda heerka uu gaarsiisan yahay waxaad moodaa inay aad u kala fog yihiin ilaa heer dawlad goboleedyada doorashooyinkii ka dhacay ay yiraahdaan mas-uuliyad ka socota dawladda dhexe ma iman karaan halkan maxaa heerkaas oo dhan gaarsiisay sababtu samaxay tahay la isku fahmi laayaa marka la eego sababta markii si fudud loo dhigo
وأركت كل دوانان مبدأ مبدئياً وما أركت الوك الدوين هي حق مبدأ دولة فدرال كأح مدحت دوحي أمسين هين سياسة لوك على أتكاضة إن يضل كو حاجان ويكو حاجيان حين أمسين هين ضد كسهور جيدة وسياسياً وسهور جيدة إن كات كان كران وحي كلو عدو دولة دو أركان ضد كسياسياً وسهور جيدة ضد كلا dowlad goboleedyada iyo maaragtay yani dadkii kala wadankan soo maray labadii madaxweynuhu hadda soo martay meeshaan waxa dalkan ku soo wadeen siyaasad la isla dadaamiyo oo la isla ogol yahay oo la isla qaado oo la isku tanaasulo oo walaalow lagu wado laakiin aan xog lagu wadin maxay yale duruufta guud ee dalka uu marayo ayaa ah duruuf dib u heshiisineed wali kama aanan bixin maaragtay heerki kama aanan qalin jabin dib u heshiisinta waxa sababta dastuurkeenu qabiyo yahay لأن دستورك وهيشيس بولشوع وإن ولي أن لجوه الشين لجوه الشين واحد دعي واحد سو صعدنا عن صدر ما يستلم لجوه الشين مركب لما ده اسمه بدأ أيه ضل كيسكو هي مبدأ آمن سن إن لك لعت كذا أو اسمه قونية أو شرع إيه دولة نما ده لسه استعماله إيه مبدأ آمن سن مال لجوه لعت كذا أو شرع إيه لسه سو دليش هذا متجوعني وحن وبهنا مال ده كله سو صدمه أو لسه سو ترى أو لسه راديو أو لسه بحيسته سياسة لودين يها مركب لجوه راد أما وذر أقلنا waxay tahay tanaasul iyo meel dhex in la isugu yimaado qof walba meesha uu rabo ma heli karo waana dehmid hadda khatarta keenaysa ah in ay maanta aad ugu dhowdahay in dalku inta hore tagtay soo celinteeda baa laakiin kuwa hadda yani jooga khatar waxa loogu jiraa ahdiisan wax ku sii socdaan bari inay qayb ka mid ah dalkii ilaadaan wax ka baxayna ama dawladda ma aqoonsanin moqta anaga hadda xiyaabaha horumarka aan sameeyna 19 sano la soo dhaafay carta markii laga soo bilaabay waxaa kamid ah dawladnimada Soomaaliya in cid hadda aqoonsigeeda u dood uga jira ma jiro dadka Soomaalida waa la wada aqoonsan yahay laakiin waa laga aragtid wanaan kara dawladda mararka qaar kood een dad fara badan oo Soomaaliya oo barnaamijka la hadlay waxay sheegeen in khilaafaadkan soo noqnoqday uu sal u yahay dastuurka Soomaaliya oo aan la dhameystirin dawlad kasta oo timaado la filayo inay wax ka qabato arintaasina aanay suuragal noqon dawladan hadda waan xilligii badnaa talada hayso way soo dhamaatay inta u harta ayaa yar misleedahay dastuurka waa la fili karaa in la qabiyo tiro si dhinacyada dalka hoggaaminaya ama maamul goboleedyada hal yiraahdo ama dawladda dhexe mid kasta awooda ay leedahay hoggaaminteeda lagu qeex karo intaba gudasiisa waa jaclaan lahayn in dastuurkan la qabiyo tiro oo dhinacyada kala duwan oo dalku ay isugu yimaadaan dawladda iyo madaxdeedana inuu alle ku soo hanuuniyo saas aan ugu duceynayna laakiin mabda'a maashi yaa hadda oo dalka lagu hoggaamiyo waa mabda' ku saleysan in la kala adkaado dastuurkana nuxurkiisa iyo miidiisa iyo dhuuxiisa ayaa waxay yihiin in wax lagu heshiyo oo wax la isla ogolaado horta marka mabda' ayaa u baahan in la bedelo intaan dastuurba laga hadlo dawladdi tan ka horeysay baarlamaankii hore sagaalad wuxuu soo gunaanaday ama soo koobay 7 qodob oo waaweyn oo ka harsan ama caqabad ku ah ama u baahan dood dheeraad ah ee dastuurka oo dastuurka ku jira oo nidaamka federaalka qaybsiga awoodaha khayraadka dalka sida loo qaybsan lahaa maqaabka caasimadda arinta Soomaaliland ee muwaadinimada iyo maaragtay qodobba noocaas oo kale ayaa la soo koobay doodaas warkeeda waxa ugu dambeysay 2016 meeshaas lagamaba aan baqaadin sababtoo ah doodaas dad ka dooday u baahan tahay dadka ka doodana maaha ma aragtay qof dadkii ismagacaabay ayagu kama doodi karaan laakiin dadka dalka kale haddana kala jooga oo Ismaaciil iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo kala jooga ayaa u baahan iyo garowga inay ka fariistaan ka wada hadlaan oo yiraahdaan marka aan isaga tanaasulno qof walba meel uu ku dhagan yahay marka anu waxaan isleeyahay si toos markaan su'aashaad uga jawaabo ima muuqato in la hayo wadiiqadii lagu soo qabiyatiri lahaa dastuurkaas laakiin waxaa la heli karaa in dhabaha mar kale loo xeero in la sameeyo jawiga loo baahnaa si doodaas loo galo dhabaha la xaaraya ayaa la isweydiin karaa adiga kuu buunqanay ka cabdiraxmaan ahaan markii aad dhabahaasi eegto iyo sida ummada soomaaliyeed maanta ina daawanaysa ay u ogaadaan arintaasi sidee dhabahaasi wadada loogu xaari karaa dhabahaas wadada waxaa loogu xaari karaa madaxweynaha asaga dalka ugu weyn odayna noo wada ah dalkana oday u ah si kastoo looga aragti duwan yahayna asaga ixtiraamkii iyo qabti Soomaalinimo maanta ku fadhiya inuu asaga dadka Soomaaliyeed oo madaxda u yahay kuwa taageersan
iyo kuwa kasoo horjeedaba inuu isugu yeero yiraahdo waxaan rabaa sida uu garow ka yiri in aan nabadoon siyaasadeed noqdo nabadoon soomaaliyeed inaan noqdo nabadoonnimadii uu madaxweynuhu garow uga yaboohay caleemsaarkii madaxweyne dani ayaan uga fadhinaa nabadoonnimadana waa in aad dadka kaa aragtida duwan intaad qol lasoo fariisatid ilaan ani adiga laba qof oo soomaali aannahay tarjumaad uma baahnin inaan aan markaas ka wada hadalno laakiin haddaad aaminsan tahay dowladnimada ayaa sharci kuu siinaysa inaad dadka kasoo adkaatid soomaali haddii lakala adkaan karo meeshaanba sooma gaarnayn marka lasoo kala adkaan waa laysku soo baaba-ay meeshaasna in nala celiyo ayaan daray runti dalka ku tahay khataray ku tahay ummadda soomaaliyeedna nagama mudno hogaamiyaasha dalka haddaanna nagama mudno ummadda soomaaliyeed meeshaas inaan ku celinno waa gartay arrimaha dastuurka haddii aan halkaas uga soo tago jubbaland waxaad ogeyd doorasho baa ka dhacday doorashadaas jubbaland ka dhacday siyaabo kala duwan baa loo fasiray wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka soomaaliya warqaday soo saartay waxay ku sheegtay in doorashadii axmed maxamed islaam uu kusoo baxay aanay aqoonsanayn oo dib doorasho kale haddii suuragal noqoto loo qaban doono xalka jubbaland oo dad fara badan ay isweydiinayaan oo mugdi badani saaran yahay maxaas dhihi kartaa waa uu ku jira aragtidaada siyaasi ahaan waxaan rabaa laba si inaan uga jawaabo su-aashaas waxaa la hubaa xalku inuusan horta xoog ku jirin ciddii marka muquunin ku fakaraysay waaba laysku dayay haddii kismaayo wax laga muquunin karana xamar hadday kismaayo muquunin kartana waaba muquunin lahayd laakiin maanta ayaan daro waxa ah oo xanuun noogu filan dhammaanteen dalal ajnabi ah ayaa horta nagu kala dhex jira oo maaragtay aan la kala jirsanay marka horta xalku xoog kuma jiro wuxuu xalku ku jiraa maaragtay waxa kismaayo ka dhacay waxay xiriir toosa la leeyihiin December 2018 wixii baydhabo ka dhacay lama kala saari karo labadaas waxaan loo kala saari karin soomaalidu waxay tiraahdaa aayaddii alif ka halaawda albaqre kama hagaagi karto kama toosto aayaddu meeshaasay kasoo halaawday meeshaasay ka khaldantay maaragtay yool wareerka meeshuu kasoo bilaawday waxay ahayd markii dowladda federaalka ahi ay ka shaqayso in ay maaragtay iyadu dadka dul saarato rabitaankeeda oo ay iyadu ciday rabta kasoo saarato dowlad goboleedyada iyadoo dastuurkii dalka iyo heerka aan marayno dib u heshiisiinta ay noo sheegayaan wadadaas inaysan sax ahayn halkaasa horta la tagaya natiijadu waa kismaayo marka kismaayo maanta waan ognahay isu qarin mayno ciidan kenya ayaa jooga waxa meeshaas ka dhacana iyagaa ku ilaaliyey oo ilaa heer hubiyey sidaas inay wax u dhacaan waxay ila tahay shalayna Ethiopia ayaa baydhabo natiijadii kasoo baxday qeyb weyn ku lahayd inay saas usoo baxdo waa laba dalo daris ah konton sano labadaas dalo waxaa ka dhexeeya heshiis istraatiiji ah oo iskaashi la xiriira anu waxaan rumaysanahay heshiiskaas inuu sii jiri doono annaga waa naga horreeyey waana naga dambeyn doonaa iyagana waxba isuma dhibi doonaan laakiin cidda mar walba waxay isu dhibaysaay waa annaga ama qofku ha yiraahdo kenya maanta xun shalayna ethiopia xumayd qofkii rabaa dhaho anugu dadka casharadaas akhristo kuma jirin casharka dhabtaa waxaa waaya dad soomaaliha kale aragti duwan oo is haysta maahane dalalkan ajnabiga ahi waanu danahooday nagu fuushanayaana ayagu isma haystaan taas inaan fahmno xalku marka walaal wuxuu ku jiraa in la abbaaro si walaaltinima wax la kala tirsanayay jubbaland waxbay tirsanaysaa dowladda federaalkana waxbaa tirsanaysaa in meeshaas dhex laga raadiyoy ugula muuqdaa cabdiraxmaan marka laga hadlayo jubbaland doorashadii markii ay dhacdo oo kale magaaladana ciidamada ethiopiana waa ay joogeen kuwii ka socday dowladda kenyana waa ay ku sugnaayeen welina waa ay ku sugan yihiin marka waxaa soo baxaya warar sheegaya in aragti soomaali weyn ka madax bannaan oo dalalkaasi ay ka leeyihiin gobolkaasi koonfurta soomaaliya ku yaala in meesha ay jireen waxaa la leeyahay farigelin baa soomaaliya lagu hayaa adiga taama ku muuqanaysaa horaanba warkaas hadda ka hor war lamida uga jawaabo waxaan iri ninkii gabyo yiri godin yahay hadduusan gobolkaa igu jirin ima aadan goyseen uu yiri ajnabi soomaaliya isku dagaashan ma jiro soomaaliya soomaaliya isku haysata soomaalida ajnabiga kale isticmaalaysa sagaashankii 78-dii 69-kii saas ay ahayd waxba isma bedelin haddii marka annagu aan u ogolaano yah in aan dadkaas keensanno waa imaanayaan tusaalaha kugu filna cabdicasiis kuu sheegaa inaad ero doorashaa waxay ka dhacday puntland sanadkan gudihiisa shan goorna puntland doorashaa ka dhacday markii la aasaasay 98-dii ilaa hadda walxaqu yuqaal somalilandna sidoo kale anuu ma maqal ethiopia iyo kenya iyo hebeland ku kala dhex jiray ma maqal
محايا لدتك قبل الله داس دكان اس اقول هذا معناه ذو ما بقول كي بقول ان عن قبل الله داس سحر انه سكجرين ما انا وحخلد سكجرين دادا ولي احتر سنة وانا اقح لكن معناه ذو حبي هاي سجود مركي الله في ريو دتك هاس ايا وحي كيه شيين لحدو ذا مركي هاس ايا اقول هذا ان دورشو سهلا ما دون كوردنا وحي دورشو ينكو قارهان دلال كان افريكو انجون وحي هور سيدان قولات اي هور سيدان سنة كلا صور دافي سيديد الى باعتن دورشا افريكا كدعدي سيديد الى باعتن كاس دورشو هي ادلي راد فريدم هاوس ومريكا كتال وحي شاكتي حل كميدا ايا حر لغو تلمامي كرا حر اي حلال ماي هيد لغو تلمامي كرا ان انغا ماركتي قبل صوماليادنا انو دورش حر اقبسد بشي جنوري ايدو عد وحشاكتي عد وحترستي اسجن لكن لغو ترتمي مدنا ان دولده اجنبي اي سوفر قليين استانتي سو حواي ماركتي فرقي قصوم على ذا أول حي وعمان فرقي أجنبي أول حي وماشان يلا يمجرو أجنبي هو كان لبعض مركا يعني أجنبي إن لا عادين أن نجا هرت عن سوي شيء إنه مركا صن عن كي شيء كنا كواس مركا حال هذا هو حي صوم على ذا كده حي أمبو أجنبي هو إيمان كرا هواته هاي إنك صدر شيء تشوف لنا هذا المرحلة ما ملك بريجا هي سو صار إن الشجن مسؤولين كصعدت الدولة ده أنا سوق لك إن جرو يدور شيء ده كده عيسى وضد فربنا صوم على ذا السويدية sida la socota dawladda Kenya iyo Soomaaliya qudhadu waxa ka dhaxay ismaandhaaf siyaasadeed oo sal u ah in biyaha labada dhinac ay wada sheeganayaan oo kiiskana uu yaalo maxkamadda cadaaladda adduunka dad fara badan oo Soomaaliyeed waxa la isweydiinaya aragtida siyaasiyiinta warbaahinta ka hadlaya in sida ay wax u waajahaan in kulli hadda kuma weydiinaya aragti noocee baa ka qabta dad fara badan oo ogaan kara ka dhaxan ahaan laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kiiska 9ka bishan ayuu ahaa in la dhageysto aan laba bilood baa dib loo dhigay dawladda Kenya 12 bilood in dib loo dhigo ay uusatay si abuukaatiyaal ay u qabsato yaas dhig kartaa faa'iido labadaas bilood dib loo dhigay waa ugu jira Soomaaliya se mukoo muuqataa istiyaarin in wali u baahan tahay horta Cabdiciis Soomaaliya markay case-kan la fiiriyo muddadii aan anagu maxkamadda geeynay dacwadan oo dacwadan anaga aan furnay oo arinteedu ay soo bilaabatay ko libinta ugu weyn oo Soomaalida ay ka heshay keeskan wuxuu ahaa keeskan waa kees Soomaalida oo dhan ay isku aragti ka yihiin anaga waxaan aragnaa dhul Soomaaliyeed oo la boobay inuu yahay dhulka Soomaaliyeedna inuu heel iyo hooba u baahan yahay in lagu difaaco iyadoo aan mareyno wadiiqooyinka sharciiga ah ee maanta noo furan oo ay ka mid tahay maxkamadda cadaaladda adduunka ee Hague ku taala halkaas aan marnay muddadii hadda dacwadan ay soo socotay marka waxa muuqanaysay Soomaaliyana kalsooni badan ka muuqatay Kenyana kalsooni dar aad u badan ayaa ka muuqatay oo siyaabo kala duwan oo soo baxaysa waliba kalsooni darada inkastoo case markii maxkamad la geeyo xaggana u dhici karo haddana kalsooni darada Kenya markaan arko kalsooni aan igalisa oo ah in maaragtay dadkii aan hawshaas u dhiibanay qareenada aan hawshaas u dhiibanay iyo dadka Soomaalida ay isu garab taageen inay meel fiican marayso waxaan rabaa marka fursadaan aan uga faa'iideysto inaan iraahdo horta Soomaaliya iyo Soomaalida waxaan nala gudboon case-kan inaan la siyaasadeen arintan arin siyaasadeed maaha arintan waa arin qaran oo umada Soomaaliyeed u taala oo difaaceeda hal aragti laga wada haysto waxaan ula jeedaa tusaale hadda waxaan hadda aad u arkay case-ka in la rabo in loo sarifto ahdaaf siyaasadeed aniga waxaan ka mid ahaa xukuumadda case-kan maxkamadda geysay oo qareenada qareenka hadda ninkan waa Mareykanka hoggaamiye iyo maareeyta gabadha Soomaalida awla shaqeysa qareenada adduunka ugu wanaagsan waa weli ninka Mareykanka ah oo qareenka koobaad noo ah lacag aad u fara badan oo malaayiin dollarna waa ku bixinay laakiin waxaan u arkaynaa weli aan u arkaa inuu yahay waajib qaran oo aanu ahayn wax aan abaal uga rabo qof Soomaaliyeed ma aha waajib qaran oo maalintaasna saarnaa oo ah xukuumadeena aan la horkeenay arintina waa sameeyna madaxdii markaas joogtana anuu ma arag ayagoo raba inay case ka sarriftaan waxaan dhihi lahaa meeshaas in lagu soo celiyo ku fiican tahay because Soomaalidu kuma kala aragtida wana arintaas sida la yeelay waana waxyaabaha yarka ah oo maanta isku waafaqsanahay maanta dhan aniga waxaan ka doodeynay maxaan isku waafaqsanahay xataa hadda erayga Soomaaliya laga yaabaa inaan isku waafaqsanayn laakiin badaas yarta oo la rabo in laga boobo waa isku waafaqsanahay inaan guntiga dhiishay isaga dhigana laakiin waxa la isweydiin karaa siyaasiyiin fara badan oo diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo qoraallo ay sameeyeen ay ku sheegeen in Kenya ay bulshadeeda ka dhaadhicisay
in kiiskan maxkamadda yaallo kiiniina ay ku guuleysan karto kuna guuldareysan karto laakiin siyaasiyiintu waxay leeyihiin dhinaca soomaaliya markii loo yimaado keliya bulshadii soomaaliyeed waxaa u sawiran in ay guuleysan karayaan iyadoo maxkamadda ay tallaabo kasta ay qaadi karayso ama lagu siin karo ama laga celin karo intaba maxay tahay sababta bulshada soomaaliyeed guul iyo guuldarraba loogu diyaari waayo keliya guul loo tusa taas baa meesha taala cabdicasiis su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan maalin dhaweynna dad badanaaba ku soo qoray baraha bulshada arintaas ruuxeeda soomaaliyeed waxay tiraahdaa libintaada baqaa lagu daraa haddaad libinta keliya aada isisiisana hadhow maaratay guuldarrada ma xambaari kartid iyo culayskeeda annagu maalintii aan gaarnay go-aanka ah in aan arintaas maxkamadda cadaaladda adduunka horgeyno waxaan saxiixnay in aan ku qanacno go-aanka ka soo baxa qaraarka ay maxkamaddaas qaadato inaan ku qancayno ayaan saxiixnay taa marka si sharci aan mar hore u qaadanay inaan diyaar u noqonnana waa ku khasbannahay hadduu go-aankaas soo noqdo dabcan hadday noo furnaato inaan raacfaan ka qaadano ama markii kale markaas dadka qareennada ah ayaa tala ka bixin doona laakiin waa qabaa inaan libinteenna baqa ku darno laakiin sidaan kuu sheegay waxaa ii muuqata doodeenna ayaa aada ugu adag dooda hadda ay kenya ay ka wadato meeshaan ayaa aada u adag waxaa kaloo iyadana muhiima meeshaan inaan ka sheegno dhulkii laysku haysta ruuxiisa ayaa hadda waxaa malabsi dowlado kale u malabsanayaan inay maalgashi ku samaystaan ayaa socda dowladahaas qaarkoodna waa kuwa xiriir aada u dhow hadda laleh dowladda federaalka ah u jirta iyada naftirkeeda shaki abuuri kartaa waxaa ila qumanaan lahayd dowladda federaalkaasi ay shakigaas uga hortagto inay hubiso in dadka ay saaxiibka la tahay aanay meeshaan hadda u malabsanin bal horta noo kaadiyaan inta keysku u dhinac u dhacayo tahay hadal isweydiin karo waxaan jeclahay arrimihii badda intaas inaan uga gudbo sidaad la socotaba warbaahin fadhigeedu yahay dalka maraykanka oo laba hay-adooda baaritaano ay ka sameeyeen soomaaliya waxaa soo baxday sida ay sheegeen in lacag malaayiin doolara magaalada muqdisho ururka al-shabaab ay ka qaataan si lamida sida lacagta canshuurta ah dowladda soomaaliya u qaataan iyadoo weliba muqdisho maanta ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa amisom ee taageeraya nidaamkii dowladnimona uu ka jiro maxay tahay sababta loo arki laayay al-shabaab inay muqdisho lacag uga qaadaan maxayse tahay jidka banaynaysaas leedahay laba arrimoodba waa dhaceen sanadihii lasoo dhaafay kow waa arrinka koowaad wuxuu yahay shabaab waxay u baahan yihiin in lala diriro har iyo habeen ayna la diriraan dadka dalka jooga oo dhan gaar ahaan inta mas-uuliyadda haysa nin saaxiibkeya maalin dhowd wuxuu igu baraarujiyey wuxuu yidhi cabdiraxmaan waxaad ka fikartaa dadka maanta ay ahayd in ay la diriraan shabaab oo ah mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer federaal horta ayagaa isla dagaalsan u yiri waagu markuu baryoy soo kacaan meeshii ay ahayd inay ka shaqeeyaan in ay dagaalka shabaab u tafaxeytaan sahaydii ay ku bixi lahaayeenna ay qoondeeyaan waxay ka shaqeeyaan hebel oo aniga aan siyaasiyan kale aragti duwannahay xaggee caawa ku hoyday xaggeen isaga dhiciyaa ayay horta ka shaqeeyaan arrintaas anigu kuma baraarugsanayn laakiin ninkaas markuu ixasuusiyey aadaan ugu baraarugay sababtoo ah wacyiga aan arkayna sanadkii iyo barkii lasoo dhaafay ama labadii sana iyo barkii lasoo dhaafay aan idhaahdo runtii wuxuu ahaa wacyi aan dadka loo jihaynaynin dagaal shabaab laakiin waxaa loo jihaynayay magacyo kale dad loo sameeyey yaa oo la yidhi waa iga aragti duwan yihiin maaragtay magacyo hadda la nijaaseeyey oo mucaarad uu ka mid yahay oo magac dastuuri ah ayaa maaragtay la aadaayay dabcan dowlad goboleedyadii iyaguna ay ahayd inay la dagaalamaan dhufaysay ku jiraan iyo isdifaacid inay iska difaacaan weerar siyaasadeed oo kusoo socda waa nagii hadda ka hadlaynay ama baydhabadhe ama kismaayo dheh ama puntland dheh ama galmudug dheh ama hirshabeella dheh dhufaysayaa lagu wada jiraa taa marka waxaa ka faa'iideystay oo ciiddoodii ay noqotay ee shabaab arrinta labaad oo meesha ku jirtaana waxay tahay shabaabkii oo taktiiggoodii bedelay taktiiggii shaleh hadduu ahaa aan qabsanno dalka aan ka talinno dalka maanta uma u baahna dalka inay qabsadaan waxay ogaadeen inay dalka qof inuu ku magacaawnaan karo iyaguna hoosta inay aboor ahaan uga jiri karaan shaqadoodana wadan karaan lacagta dowladdu ay aruursato in la eg ay aruursadaan ummadday dhibaateeyaan maalmo dhaweed waxaan arkaynay odayaashii dhaqanka ee soo xulay maaragtay mudanayaasha labada aqalka ku jira ergooyinka iyo soo xulay oo qaarkood ay ku noqdeen shabaab oo qaarkood su-aalaan layska weydiin karaayo ah war shabaab amayba xildhibaano xataa inay soo qoraan ka fikiraan ilan waxay bedeleen tactiga ay dagaalka ugu jireen inay u arki karaan tactical inuu noqon karo lamana biciidsan karo waxaan arkaayay nin madax ka ahaan jira xafiiska madaxweynaha hirshabeelle oo shabaab intuu ku biiray weliba hadlaaya
iyo kuwa badan oo lamida dadku waa soo dhiranayaan sababtoo ah baacsi shabaab maanta ku socdo oo aan ahayn inta Mareykanku baacsado ciidda weeraro mararka qaarkood lagu qaadqaaday waa jiraan hadda ma rabo inaan iraahdo wax weeraro lagu qaaday ciidankeena qaranka ay ku qaadeen ma jiraan oo ficlan waa jiraan laakiin attentionki loo baahnaa in la siiyo iyo maaragtay dhiifoonaantii loo baahnayd in la siiyo aan la siinayn Mareykanka ka shaqaysta habeen walbu ka aqdaantaa diyaaradiisu ku weeraraa shaqo badan halkaas ka socota sida marka Mareykanku heel iyo xoog iyo xoolo iyo maaragtay muruq iyo maskax iyo maalba u gelinayo haddii madaxdeenu ay u gelin lahaayeen ayagoo wadajir ah waa hubaa in war meel laga kiyaari lahaa shabaab waa tahay marka ururka Al-Shabaab uu leeyahay dagaaladaasna waa ku jira inkastoo deegaanada ay gacanta ku hayeen ay sii yaraanayaan dhul fara badan oo koonfur galbeed ku yaalana gacantooda uu ka sii baxayo dowladda Soomaaliya hadda dhalacayntan la soo jeediyay la leeyahay muqdisho canshuur lagala qaado oo shabaabkii baa qaata oo bulsho fara badan oo Soomaaliyeed iyo tan caalamkuba ay isweydiinayaan iyadoo guulana la sheegayo Al-Shabaabkeena ay lacag qaadayaan waxa la isweydiin karaa xaaladu sidan hadday ku sii socoto maxaa la filan karayaa iyadoo dhan siyaasadeed iyo dhan dhaqaalaba Al-Shabaab ay awood sii yeelanayaan sida wararku ay tilmaamayaan runtii khatar aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa meeshaas ka imaan karta waxaa ka imaan karta sida ay shabaab u soo dhiiranayeen waayada dambe markaan fiirino gudoomiye gobolka Banaadir Allah yarxamu xafiiskiisa in lagu dilay oo qarax la soo geliyay oon ognahay sida laysu soo baaro waxay ku sheegaysaa shabaabku inay maaragtay say ugu xidideysteen nidaamka dhexdiisa inay ugu xidideysteen khatar waxay keeni kartaa ah inay dowladnimadeena shaki geliyaan oo ay maaragtay marka dambe sameeyaan waxyaabada hadda 14-kii Oktoobar 2017 wixii dhacay waa la ogaa tiyo kale hadday mar iyo laba kale dhacdo runtii khatar aad weynaa lagu jiraa dad badan oo Soomaaliya hadda maanta ma booga amison maanta magaalada Muqdisho hadii caawa ka baxdo Cabdi Casiis habeen dambe shabaab ayaa horta magaalada ku weynaa qof walbana waa ogyahay waxa kaaga daran amison inta in la eegay nala sii joogi kartaa 11 sano hadda joogtaa inta in la eegay na sii ilaalin kartaa dowladnimadeena sii ilaalin kartaa oo madaxtooyadeena iyo baarlamaankeena ilaalin kartaa waa inaan isweydiinaa arrintani maaha arrin siyaasadeed anigu saan u arko anigu waxaan u arkaa musiibo qaran oo u baahan dadka Soomaalida inay inta ku baraarugaan ay iska baxaystaan waxa kaloo muhiim oo taa la socda in uu dhinac socdo barnaamij siyaasadeed dowladdii annaga aan ku jirnay iyo tanba waxay yiraahdeen waxaa la sameynayaa cafis qofkii shabaab ka soo baxa in cafis loo sameeyo waa qabaa aniga in barnaamijkaas uu barnaamij fiican noqon karo haddii sidii loo baxnaa looga shaqeeyo laakiin cafiska ruuxiisa waxaa la rabaa asna in maaragtay xayndaabna loo yeeliyo xuduudo natiijadiisana lala macaamilo natiijadiisa waxaa ka mid ah robo oo hogaamiye weyn oo shabaab muddo dheer la dagaalsanay ah laakiin 2017 kasoo baxay robo marka maanta markuu damcay in uu siyaasad soo doonto tartan siyaasadeed soo galay hadduu muddo hadda 8 bilood ah xiran yahay inuu nin wanaagsan yahay maaha macnaheeda laakiin hadduu xiran yahay soo aan maxkamada lasoo istaajin markii horena loo salaxay inuu ka qayb galo ma ka fakari kartaa berito le qofkii hogaamiye shabaab ah ee damca inuu ka soo baxo oo isoo dhiiba waxaa astaan ugu filan robo waxa ku dhacay marka waxaasoo dhan u baahan annaga inaan isku xirno nimankaasna waa la iska dhicin karaa laakiin isku milanka hay'adaha dowladda iyo nacyadan Al-Shabaab ka imaanaya qatar badan baa laga muujinay waxa la leeyahay weerar dhacay ama dhici karay sabab u noqon karaan inay fudeeyaan taas ayaa meesha taala waa run yani hadda weeraradii waayadan dambe dhacay oo madaxda dowladda ku ugu waaweyn lagu khaarijiyay ama dhibaatooyin badan dalka looga geystay de waxay ahaayeen weeraro su'aalo keeni kara ah sidee markuu roobka ku suura gashay in qarax inta la qaado ama gabadha wada hal yiraahdo ama waa lagu dhajiyay hal yiraahdo Allah u raxmadee gudoomiye yariis oo qarax lagu dilay kii ugu dambeeyay kaasuu ahaa su'aalo badan la iska weydiin karaa anigu waxaan isleeyahay arintaanu arin amni ma ahna musiibo qarankan ku dhacday waaye dadkeenni waa baaba'ayaan maalin walba intii weliba macnaha lahayd haldoorka ahayd indhaha iyo dhagaha iyo lixda lixaad ayaa nala tirayaa waxaan u baahanahay haddaan layska baxaysan oo aan maaragtay ayaga cadow loo aqoonsan inta kalena aysan dhihin war siyaasaddu wax weyn ma ahane aan tan aan iska baxaysano meeshaan meel ka darnaa la istaagi doona Cabdi Casiis waa tahay arrinta shabaab xagga haddii aan kusoo xiro dhusmareeb sidaad la socotaba shir baa ka bilowday oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in galmudug loo dhan yahay lagu dhisayo beelihii la isugu keenaya halka dad aqoonyahanka Soomaaliya ka mid ah ayaa shirkaasi guddoon u ah sidaad la socotay
galmudugna in badan waxay ahayd meelaha nidaamkii federaalka la doonayo in la geeyo, laakiin dadkii sidii la rabay aysan ama sidii loo rabay uusan u dhaqan gelin. Ka cabdiraxmaan ahaan, shirkaasi maxaad is leedahay, way ka soo bixi karaan? Sida maanta loo abaabulana maxaad u aragtaa? Horta waxaan rabaa fursadan inaan uga faa'iidaysto, inaan iraahdo anigu waxaan ka mid ahaa dadkii galmudug 2015 guddiga wax ka soo dhisay. Hawl sahlan ma ahayn hawshaas. Dad kale irdhoobay oo kale baahay ayaa la isku soo aruuriyey, muddo dheer iyo waqti badanaa galay maamulaa meeshaas laga dhisay, ayaan darro badanaa maamulkaas ku dhacday. Ha ahaato hoggaankii maaragtay wax dhaqaajin waayey, ee haddana iscasilaadaa dhacday, madaxweyne kalaad yimid. Madaxweyne Xaaf markii la doortay wuxuu ku ammaanan yahay runtii inuu waqti badan iyo juhdi geliyey in uu soo xaray Ahlu Sunna wal Jamaca, heshiisna la galo. Hawshaasu meel bay soo gaartay. Waxay doontaba had noqotee maaragtay hadda meeshay wax marayaan mase meeshii lasoo maray. Meeshii lasoo maray horta meel fiican maahayn, bilihii lasoo dhaafay weliba. Maamulkaas oo jira oo ilaa heer ishaysta ayaa dowladdu ka shaqaysay inay boolbool u kala furto. Laakiin sidaasoo ay tahay, waxaa aan fursadan uga faa'iidaysanaa dowladda inaan ku ammaano. Weliba juhdiga ra-iisul wasaaruhu uu geliyey ammaan uu mudan yahay inuu meeshaas inta tegay, ilaa heerna hadda ugu yaraan yabooha uu ra-iisul wasaaruhu yabooahay. Waxay tahay sidaa u sheegtay in maamul loo dhan yahay meeshaas uu ka dhismo. Dadkii kasoo horjooday oo la kulmay shir hobyo ka socday oo beel kamida beelaha meesha dega uga socday ayaa si sharaf leh oo runtii qadarin le kusoo dhammaaday. Nin Professor Shirwac la yiraahdo oo Soomaalida dhexdeeda sumcad ku leh ayaa lagu soo doortay. Shirkii in lagu marti qaaday dhuusamareeb wax kaloo fiican ay ahayd. Ani waxaa ila tahay dhuusamareeb maanta waxay taagan tahay isgoys aada u weyn. Laba wada xagga isgoyskaas uga kala baxda. Mid waa in wadhabihii Puntland la aado oo dadka meeshaas jooga loo madax banneeyo in waa dadka Soomaaliya ugu haldoorsan, ayaa meeshaas kasoo jeeda, ugu aqoonta badan, ugu xoolaha badan, siyaasadda dadka waa uga badan yihiin dadka kale ku jira. Marka meeshaas karti darra kama jirto, karaan xumana kama jirto. Haddii dadkaas loo madax banneeyo in ay dadkoodii soo xushaan mudanayaashii baarlamaan ku matari lahaa, kadibna loo madax banneeyo inay madaxdooda si xor oo xalaala u doortaan, annagaa sameyna 2015 oo waa qof kastaana markhaati ka ahaa. Madaxweynihii markaas jooga Xasan Sheikh dadkii uu watay waxaa looga adkaaday guddoonka baarlamaanka, madaxweynahana waa looga adkaan gaaray. Sababtoo annaga waxaan ka shaqeynay in uu noqdo hanaankaas mid cid walba ay ku tartami karto. Hirshabeelna saasoo kale ayaad markii la dhisay. Madaxweynaha Xasan Sheikh sir maaha, qofkii uu watay waa looga adkaaday, nin kalaa la doortay. Annaga waxaan rabnaa marka ama madaxweynaha iyo nabad iyo nolol, qof ciday wataan hadday tartan xalaala kusoo baxdana ayagaa madaxweyne sharci ka noqonaya galmudug. Taas haddii la sameeyo fillahi alxamdu waaye, wada waa wadadaas, wadana waa la yaqaanaa, wadadii baydhabaa la yiraahdaa. Haddii kuurbadii baydhaba lagu leexdo, cawaaqibteeda kama liidan doonto meelo kale oo aad taqaanid oo badan oo hadda Jubbaland aan ka sheekeynayna iyo wax lamid a ayaa meeshaas kasoo bixi doonta. Galmudugna ma mudna, Soomaaliyana ma mudna. Weliba Cabdicasiis waxaan ku gabagabeynaa, galmudug waxaan rabnaa inaan isxasuusino madaxweynahaena qaranka iyo ra-iisul wasaarahiina kasoo wada jeeda, ma sahlana. Ayagaa sumcadoodii sharaftooda ay dul saaran tahay, ayagaa laga rabaa meeshaas in tartan xori xalaala uu ka dhaco, annagana ciddii kasoo meeshaas kasoo baxda lagu daba faylo la taageero. Haddana waa soo dhaweyneynaa wax socda. Waa tahay Cabdiraxmaan Caynti, aad baad umahadsan tahay waqtigaadna siisay sidaad barnaamijka uga qayb qaatay. Intaba aad baa kaaga mahadcelinaaakheyrtii nala socotaay. Intaasi ayaynu kusoo gabagabayneynaa barnaamijkii madasha gorfeynta oo aad si toos ah uga daawanayseen telefishinka RTN. Xaaladii ugu dambeeyey siyaasadda iyo maamulka iyo ammaanka dalka Soomaaliya ayaynu uga hadalnay. Waxaa marti noogu ahaa Cabdiraxmaan Caynte oo hore usoo noqday wasiirkii wasaaradda qorsheynta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa saxaafi warbaahinta hore uga soo shaqeeyey, iyo aasaasihii machadka daraasaadka ee Soomaaliya ka shaqeeya Heritage. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamid a intaynu ku kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgelyo.